ururka horumarinta khayraad ee fadhigiisu yahay wadanka Australia ayaa deeq mucaawimo soo gaarsiiyay qoysaska danyarta ah gaar ahaan dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo. Deeqdan lacageed ee qoysaska danyarta ah soo gaarsiiyay ururka khayraad oo isagoo ah urur inta badan ka qayb qaata taakuleynta dadka masaakiinta ayaa loo qaybiyay in ka badan 50 qoys oo kamid ah danyarta Ceerigaabo, waxaana deeqdan u qaybiyay dadkii loogu soo talagalay Cismaan Xasan Cadde ururka khayraad u soo igmadeen hawshan. Sidoo kale qaar kamid ah danyarta loo qaybiyay deeqda oo u mahad celiyay ururka khayraad waxa hadaladoodii kamid ahaa deeqdii ay noo soo dhiibeen Cismaan Xasan Cadde noogu soo dhiibeen waan ku mahadnaqaynaa waana ku mahadsanyihiin waana noo qaybiyay ilaahay khayraad siiyo idina ilaahay idinka jisay maray ururka khayraad آخرنا تجمع الدنيا النمط يا عافمات بان وجود عين يدو أنا كدن من بان وجود عين أنا كوخان كدن من بان وجود عين أنا جانا وأنا لسوق جالسي خيرات تاخذوا نوقو تلاقي وين السوق قاعدي اسمان حسن عدي بان النوقيبيي سداس يكون مهدسي ururka sida dadka u fadhiisiyay ee u qooray waxtan Allah u qooray waxtan Allah ururka khayraad Australia ka hawlgalay masaakiinta ugu deeqayna wax siiyaan waxaan ugu ducaynaynaa ifka intay noolyihiin darajo wanaagsan hadday dhimasho timaadana jannadii baan ugu ducaynay sidaasaanu ilaahay uga rajaynaynaa. dhinaca kale ururka khayraad ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyay dugsi laga dhisayo dooxada Masagan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cismaan Xasan Cadde oo ururka khayraad u soo wakiisheen deeqdan isla markaasna guddoonsiiyay ururka dalkaab oo dhismaha dugsigan gacanta ku haya. khayraad ka dalka Australia ka hawlgala wuxuu igu soo hagaajiyay lacag dhan $1,500 halka waxay u kala fasileen in dad masaakiina kunka lagu taageero oo la siisiyo 500na ururka dalkaab ee Ceerigaabo iyadoo sidaa uu sheegay iskuulkaas oo Masagan hoose ah guri faras lagu magacaabo. maanta halka waxaan ku guddoonay lacag ay soo dhiibeen ururka khayraad lacagtaas oo dhan $500 ay soo wakiisheen Cismaan Xasan Cadde. أنا أقول هلا أفكار أورك دالكاب وحن مهدعين يحملها نقول درجة هواوينها سوري بي العقد تان وقصة دقيقة سكول لقد سي مسكن كارهان كوريفارس سكول كاس أورك دالكاب وصو نجح دقيقة سكول كاس هذا هوش الساعة ساعته مل في عنا إنه مرسو عن عدر يعد جابن عن قدرنا لما وما تكسر شيء لما دغداس هنا كقيب قاتان horumarka bulshada iskuulka guri faras ee Masagan baanu tagnay waxaan ku aragnay dhibaato aad u daran waxay ahayd arday ku dhiganaysa geed hoosti anagu waan isu taagnay qayladaan waan soo dirnay ururkii ugu horeeyay ee wax ka qaata ee jaaliyad wax soo dira waa ururka khayraad organization ee ka dhisan wadanka Australia aad iyo aad baan u soo dhaweynaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wada shaqayn wanaagsan baan leenahay inta kale danaynaysana waa soo dhaweynaa ururku waa mahadsan yahay ururka khayraad ee degan Australia waa mahadsan yahay haweenka ku bahoobay lacagta ay soo dhiibeen waana soo gaadhay ugu talagaleen iskuulka Masaganeed gaar ahaan guri faras anigu waa yeelka Masaganeed kamid ah goobtii lagu dhigay goob joog baan ka ahaa waa ku mahadsan yihiin halka iyo meel ka sii shishaysa insha Allah ka sii wada waxaan ku qoranahay maamulaha iskuulka guri faras waxaan hadda ku hor inaad aragteen qaabka meesha dadka wax loogu dhigo dayaca ka muuqda iyadoo ay abaaro dadka naafeeyeen oo dhibaatooyin hore oo dee ama dagaalo sokay ha ahaato ama waxyaabo fara badan oo hor u dhacay darteed ayaa iskuulka u dhismi waayay maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa maadaama ay deeqdaatana soo gaadhay deeqabado oo kalena aan rajaynayno in maanta aan guntiga dhisha iskaga dhigno oo iskuulkaas naga dhismo awlaadaas yaryar cid walba oo wax ku darsato way anfacayso ma aha iskuul qura haweeyaan malcamad baa ku jirta caruur fara badan baa ka aflaxday wadamo badan insha Allah way ka aflaxayaan meel kasta cid kasta oo ay qusayso waxaan baaq uga soo jeeday oo diraya in ay wixii karaankooda ay ku darsan karaan
iskuulka iyo malcaamadda inay ku darsadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka labaad waxaan u mahadcelinayaa halkan salaan uga diraya haweenweynaha ururka khayraad ee ka dhisan dalka Australia. waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. way noo timi maxay ahayd kaalmadii aad ugu tala gasheen iskuulka Masagan. waanuna rajaynaynaa inay maxay ahayd dadka kale la mid oo qurbaha jooga ama dalka jooga ay ku daydaan haweenweynaha dalka. anaga waxaan naga go'an waxaan ku hadlayaa afka ururka dalka inaanu cid kasta oo dadka wax u qabanaysa oo maxay ahayd dalka horumarkiisa iyo ubadka maxay ahayd wax baranaya cid wax u qabanaysa inaynu soo dhaweyno la shaqeyno. anaga marka horeba waxa aanu isugu nimi guryahayaga naga soo saaray oo waqtiga Ramadaan halkan taga wasaanu dadkayga wax ugu qabanahay. marka cid kasta wax qabanaysa ama jecel horumarka dalka iyo dadka waanu soo dhaweynaynaa maxay ahayd hawshii anaga waxaan hiigsanaynaa ilaa meesha u shisheysay ee reerku dago inaanu tagno waxna u qabano dadka meesha intii karaanka iyaga ah.